waxa lagu heshiiyay in xabada la joojiyo ciidamadana la kala qaado waana kala qaadnay xabad joojintiina hadda aan u fadhinnaa iyo in laysugu yimaado gogol muddo 40 beri gudahooda waxa kale qodobka koowaad qofkii qof kas u dila in la dilo waa ku heshiinay haddii uu fakado in loo dhici doono xoolihiisa kuwa aabbihii hooyadii walaalihii iyo adeeradii iyo inta aqrabada u ah aabbihii hooyadii la xiri doono qofka u kaalmeeya qofkaa dambiilaha ah wuxuu mudan doonaa ciqaab xarig ah iyo ganaax iyo in laga qaado raadintii la raadinayay howlgalkii ku baxay in laga qaado qarashkii ku baxay ciidamadii soo qabanayo raadinayay wixii qarash kaga baxay asagaa laga qaadi doonaa waxaa mamnuuca deegaamo aan magacyada soo sheegi doonno in qori lagu qaato waa mamnuuc qofkii ku qaata waa laga qaadayaa qoriga haddii uu diido uu ka dhago adeego uu dagaalamo waa la dilaya diyana ma laha hadduu nool yahay na qorigaas loo celin maayo been iyo baradbagaadu qofkii sameeyo oo kicin bulsho isku dayo inuu dad isku diro oo dhoho reer hebelaa meeshaan wax ku dilay iyo kan oo beentaas ay caddaato waa la xirayaa waana la ganaaxayaa isagana tuugga xoolaha soo xada xoolaha marka laga mago haddii isagoo nool xoolihii isoo wada lagu qabtana xoolahaas waa laga qaadi qaymahay joogaana lagu ganaaxay haddii uu xoolahaas gatana qaymahay joogeen marka laga qaado waxa lagu ganaaxayaa qaymaha ay xoolahaasu joogaan haddana waana la xirayaa dhulka ka caagan qoriga oo deegaanka ah ilaa 40 cesho laga gaarayo baraagna laga maqodi karo bacna lama dilin karo waxaan daaq ahayn looma ogola war xoolo iyo ceelay ceel god iyo ceel jiqow waro dhuumale iyo dudduncad bukura iyo daba yeedley gafiire iyo yabar suge waro dheer iyo ilguulle matabaan iyo coomaad inta u dhexaysa baraagna laga maqodi karo qorina lagu maqaadan karo wixii dhula oo laga wada hadlayo waxaa laga wada hadli gogosha dambe haddii ilaahay yidhaah aniga magacaygu waa nabadoon cilmi hadar guula waa nabadoonka cali madaxweyne oo guud